sidoo ognahay maalmahan ba suuqyada kripto iyo forex waxay ku jiraan xaalado corruption sababtoo waxay tahay adduunka ay ka tagnayeen xisrada dhaqaale oo ugu weyn tahay cashuurta 100% ah ee Mareykanka u diyaariyay Shiinaha inuu kusoo rogo doono dhamaadka bishan ama bilowga bishan November haddaba waxa la filayaa in suuqu uu dhinac wada jeesan doono haddii xaaladahaasi ay soo gabagaboobaan madaxweyne Trump iyo Xi Jinping waxay ku kulmi doonaan magaalada Busan ee Kuuriyada Koonfureed kulan ka dhacay raba kaas oo looga hadlayo xaaladaha dhaqaalaha cashuuraha iyo dejinta dhaqaalaha iyo siyaasadda waxaana la filayaa in kulankooda kadib ay suuqyadu dhinac u jeesan doonaan sidaan ognahay kriptadu maalmahan corruption ay ku jirtaa sidoo kalena suuqa forex aad iyo aad ayuu qaqis u hooseeyaa dahabkan waxa uu gaaray meeshii uu sareysay inkastoo hadda dib loo soo celiyay waxa la leeyahay kulankoodaas waxaa dhexdhexaadinaya dalal madax badan oo kala socda dalalka caalamka oo shirkaasi looga hadlayo dhaqaalaha ay iskugu imaan doonaan waxaana Trump iyo madaxweynaha Shiinaha uu magacaabo Xi Jinping la filayaa in ay ka wada heshiiyaan canshuurta Trump uu qorsheeyay inuu kusoo rogo waddanka Shiinaha iyo Shiinaha oo isaguna xadidaad saaray macdanta dhifka naadirka ah la yiraahdo reer Mareykanka ka xadiday inuu u dhoofiyo in arrimahaasi kulankaasi markii ay dhaco kadib ay ka soo baxaan natiijo wax ku oola lana filayo in Mareykanku uu hakin doono cashuurahan 100% ay u ballan qaaday sidaas markii ay dhacdo waxaan ognahay suuqyada waxa ay yeelan doonaan wado sax ah oo lagu sahalo sidoo kale waxa la filayaa in ninka madaxda ka ah hay'adda la yiraahdo Federal Reserve Mareykanka oo isaguna ka hadli doono in dulsaarka Mareykanka la jari doono waxaan ognahay in dhawaan la jaray ama reedka la sameeyay sidoo kalena mar kale ayaa la filayaa sicir bararka loo yareeyo in dulsaarka hoos loo dhigo mas'uuliyiinta akoonka BNB ayaa waxay dab qoodsiiyeen token qiimihiisu u dhan yahay 1.69 sidaan ognahay mar kasta oo buun lagu sameeyo tokenka waxaa sare u kaca qiimaha akoonkaasi uu leeyahay akoonka BNB ayaa waxa ay sheegeen ama waxa uu sheegay wariye la yiraahdo Francisco Rodriguez oo wax ka qoran analyst-ka blockchain-ka waxa uu sheegay in la gubay qiimaha intaas dhan oo dhiganta 1.69 bilyan waxa uu qiimaha market cap ku gaaray 161 bilyan waxa uu ka sarmaray koonka XRP sidoo kale XRP waxa la qorsheynayaa in la soo fasaxo 1 bilyan oo xabo oo token ah oo lagu soo kordhinayo XRP marka la gaaro kowda bisha November warkaas ayaa ugu weyn soo kirftaan si maanta baral la soo my exchange follow soo TikTok-na YouTube-keena subscribe soo sidoo kale page-keena my exchange soo raac haddii aad u baahan tahay USDT qiimaheedu joogan la soo xiriir lambarka profile saaran aad iyo aad ayuu mahadsantihiin